madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa kulan gaar ah la qaatay gudiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedkaasi. Waxyaabaha kulanka looga wada hadlay waxaa ka mid ah isku diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qabsoomaya deegaanada Jubaland. Axmed Madobe ayaa ku booriyay gudiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubaland in doorashada ay iska dhex sameeyaan si la mid ah gudiyada kale ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu kula dardaarmay in adeegoodu uu noqdo mid ku salaysan cadaalad iyo u sinaanta musharixiinta u tartamaya kuraasta golayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo galaya deegaanada Jubaland. Dhanka kale waxa uu fadhi gaar ah la yeeshay Axmed Madobe saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland oo kala hadlay sidii loo joogteyn lahaa kulamada ay ku kala warqaadanayaan golaha amniga Jubaland iyo kordhinta howlgallada socda. Gunaanadkii shirka oo madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe la qaatay saraakiisha qaabilsan dhanka amniga ayay isla garteen in la joogteeyo kulamadooda si uu u kordho iska warqabkooda sida lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubaland.